وركلماني وحدن بادي حق حاجتيني حلبان كان انا هاي بلشدو الى ما حيسينه حرفدي وما سيني يا اقون ان حق لهاي حقالي طلي اهلدي ما صحولاني كوش ماي مي اورن كوي اونك اي خيغي اني حق سيستو كرسي ان خيل كو سو هلي حدان حبشي كاني حدان عدو خن سو دوبو اما ان حراشو دلكان خوله بدن سيستو نين حسانات هيستان او خير قبتا جيرينه وحبا هي حق حقنينا ادون حالاديس بدن حلبان حسانده كوغاد لكن كهنجبي اريا دلبو كولا يابي مايو واتي لا يري نمان حيشو نين حل ديبان لو حولا حمانه نمان حيشو نين حل ديبان لو حولا حمانه وار ولا وين قرك سومالن حل ديبان كي حد قد با حسانات كو دوري مايه محمد ابي بولي وحيدان يحي ماركا دكوينا وحي دوران اسكا شيغا دي مار هورا اسكو دخيا عادينا وا عاددين اربا وحل ديبان كا غولي وكيلد وا ديدان حسانات لا قاده sharci ugu xiran yahay manoo sheegi ka dha hayee ma boora ma gooj cadal laga dhigi raba hadana war kale maanay war ma heesine dawladda madaxweynaha xasan sheekh wax badan ka maqan sababtoo ah dawladdii Soomaaliya soo maray qaar kamid ah dadka ka soo horjeeda waxay ku eedeen jireen qaran dubis dib u socod shishay kalkal af mishar daba dhilif adaqate ka candid iyo qaar kale badan arbo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxaan arstay hadda koor wuxuu yiri waxaan u nicbaa suugaantii Soomaalida dadkaaga dhinac ka raac yaana dumine dhinac ka raac hooy hooy dhinac ka raac war Soomaalina hadaan nahay waxaan aad ugu xanaaq jiray heesi ahay dad bay meeli buqta buqta dad bay meeli buqta arriyada dad kalena waxay aad u nabcaaye durduro geelba ku jabaye damaacina waa xunyaaye dalkuna waa la mahuraan dadkuna waa la mahuraan warad Cabdullaah dad kale waxay nibcaayeen hunu hunu hadal maaha hadal maaha hembirirsi wax arag maaha arag maaha war Bashiir waxaad ka tagtay haado waa kor dhawantahay hawliya hanti wadaag aryana amerigaas muga heesta qaranka la qaadayo waxa la dhig jiray hanti wadaagu waa habka barwaaqano orsedaye anti wadaagu waa habka barwaaqano orsedaye war Abdullaah Ilaahay ku wafiya waagas way ila arjay anti wadaagu waa habka barwaaqano orsedaye warbo kala maalay la gul wadayalba wada hanjidheen arya Bashiir oo berigaas adoo kale waxa la dhig jiray samadiido dabin ba ku dhigan lagu gudili doono war kala maanay anigu waan yaabay Hassan Sheikh miya doona saarin oo seefta galka kala baxo war ayleen digdig leey gora madaas oo konfer galbeedan Ethiopia nin roogde warbo kala maanay war ma haysanayne magaada galkacaya waxa wada hadal dheer walbaabada u xiran yihiin ku yeeshay oo hadda kala maanay maxaysada geeska Afrika galkacaya lagu xalinaya no war Soomaaliland doorasho u dareert war konfer galbeed iyo Jubaland bokol dhow doorashin dareer doonta haye oo joole ooyo oriyo ojeedii bade ma soo socota oo boo kaasna maxil dhawaan buu aha war sanadkan waxa maleeynaa inay ka dhacdo konfer galbeed diin low inanki arlaadiya odee war kala maanay waligeen war inanka culus waa dhaxar dhaaniine galkacaya waxa ku shiray madaxweynaha Budland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qorqor hadda xantuna waxay sheegaysaa inay saf garteen qodob muhiim ah u qarsoonay ay ku heshiyeen hadda baa qodob kalena way shaaciyeen waxaana kamid ah qodobada ay shaaciyeen amniga iyo isdhexgalka bulshada ganacsiga iyo horumarka iyo dhamaan iskaashiga labada gobol in laga wada shaqeeyo war Bashiir oo aan iskasnay laakiin masalaha iyo garoonka duubadeena inoo qari arya Qorqor ma lagu la taliya doorashada Dani iyo kale inuu qabsado war Cabdullaah abwaan guura oo gabay tirshana wuxuu ku soo gaabshay reer galmudug gafiya waan naceen weerar galitaane yaambadiina geed bay surteen waagi loo gaday dakadiya garoomay dhisteen geel ka soo dago haarun tiisu bariyaa u magaayida geel bal ku gala way armaqal aryaada dakad geel ka soo dago maad sidaad u joogteen hadana keenteen warbo siyaasada badlan waa gudheen dhahay mana gaari ka dhalin waa ku wareer dhaaniine barta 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 siyaasada barta war Bashiir waxa iska ilowday ku dayo budlaan ku dayo sidee dawladdeedu tahay oo hada qorqor waa ku dayday miya war kala maanay wala weyntan isku dhixiya acday baa ku mashquulsantiine qaranki Soomaaliland horumar buu gaaray maanta hargeysa shahaadooyinka madaxtinimada waxa ku gudoomay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Xildiid musharaxa xisbiga wadaani Cabdiraxmaan Ciirro iyo musharaxa xisbiga uu cid Faisal Cali Waraabe haye Faisal madaxweynaan rabaa miyow leeyahay oo boo odhin gaba maqulsan Faisal maxaa ka rabtaan nin war Faisal Cali Waraabe intii Soomaali
Somaliland doorasho ka dhacaysay musharax u ahaa war walaweyn ay warkani waan iga wayahay dhex galinne demesha doorasho iyo xisbiya tartamaye dowladda Somaliland mahalla gudidayahay dadkeedu hadu tashaday mahallo daba socda war muuse bixi doorashada hadii loo guuleysto ma aqbalaya muuso waqtigaagi wadiga dadalo doorashada qabanaye hadii aad ku hadho ma qoonsanaysa war kale maane war ma haysiine agasmaa isbitaal banaadir doktor isa fartoon shariif wuxuu yiri maanta wixii ka dambeeya hooyada foolanaysa ninkeedu waa inuu xanuunka la dareema waana inuu la fooshaa oo gacan tahayo sitaas uu dhaqan gashana waxaan sameeyney qayb uu muli sofia ib ah oo loogu talagalay in hooyada marka ay foolanayso ninkeed halkii barnaanka lagu celin jiray uu la joogo ragu xanuunka xaasaskooda hal qaybsadeen miyay tiri ariyadi toreysa fartoon waxa kale ay tiri gabartu inay foolato ninku asaga sababu ah marka mugay foolahayso waa inuu naxariis u muujiya ma ahane inuu iska maqnaado cid ka yeelaysa ma jirto war abdulla waxa kale la yiri hooyada daryeelkeeda dawadiyo nafaqadeeda dintena ina faraysay halu dadaalo tibnay ay u dhicin dabciga aha dumarka umushiya duq hebla ugu yeed war kala maanay war ma haysiine madaxweyne lafta gareen waxa uu yiri lixdan sara muustiga wadanayna loo tumayay maanta ka dibna dhageysanayno midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya anaga inaga bilaabataa nagu dhamaataa hadda ma ka tanaasuliyay arya reer koofur galbeed waxay dhahayaan wixii Soomaaliya dhibaato ka dhacay mid aan sabab u ahayn ma jirto arbo madaxweyne fardhiga wuxuu yiri eelka shidaalka ay holhol dawladda Soomaaliya hadayna soo saarto masuulka ah khaatumana waa lagala tashanaya waariyaareen xuduudkaygi baa soo gashayeen arriyadaha eelka galmudug laga helay waxa la yiri gaas iyo shidaala tifka ah adduunkana waaba kan ugu weynay dhahayn hadda Soomaaliya nimcada lagu sheegayo ay ko ka baahanay dhintaane alaafnimo u diido uni waaya mooye idan waa hodon ubow hadayadan laga tashan laga wada hadlin miyaa iska soo saarahaya war bashiir oo eelkaas uu nagu wada filan ubow hada taagartayaa maamulahaya oo hada qorqor iyo dalima waxay ka wada hadlayeen sidii eelkaas loo qaybsan lahay arriyadaha Soomaalidu qabyaaladay qeyraadka wadankooda dhexyaal uga qaday samagay abdulla waxa uu yiri hoow qabyaaladnin uu raad shaqiil qaran miyo wax uu qaba qabyaaladnin uu raad shaqiil qaran miyo wax uu qaba war abdulla waxa kale la yiri allah ayow ninta caada allah ayow ninta liina deeqdaad hawsimin war kala maanay war ma haysana wasiirka arrimaha dabada fiqi waxa uu yiri itoobiya hor fadhi sameeyno miyo mu kale yiri ma muusabixi baa u soo hanjabay arbo muusabixi Soomaalidu mideena haya miyo leeyahay war waad falantiin waxaas la idin ma sheegine wasiir fiqi waxa uu yiri dawlad madax banaan baan nahay cidan doonaana xiriir la yeelan karnaa heshiisna la gali karnaa itoobiyana waxay rabtaa sida hadda ka hor sheegay wasiirkii hore arrimaha dabada maxamed abdirisaaq arbo maxamed abdirisaaqna dhageysanayo wuxuu yiri waqtigii koronaha shaamacada carabta daawar noogu deeqday kadibna dawladda masar baan waxaan ka codsaday diyaarad noo soo daabasho muqdisho noo keenta kadibna masar waxaan siisay diyaarad military hase yeeshee madaxweynaha rasuul sare markan soo wargeliyay waxay igu yiraahdeen diyaarad military oo masar leedahay waxaan noogu keenay Ethiopia ka aroonaysay ay waxa jira mid shacabna nasiya aniguna hadda waxaan ka xishooday dawladdi lama codsigeeyay fulisayna war kula laabto war bashiir oo warka aniga watee waa iga boqtay maxamed abdirsaaq iyo wasiirkii ka horeeyay caawad labadaba xilka Ethiopia ka qaada la yiri war dad badan Ethiopia hilka ku qaada doonta madawinaakeena Abdulaziz lafta gareen wali baaray leeray lamada wasiir kan ganacsiga iyo kan gaashaan dhaga oo lamadii oo koonfur galbeed ku jeedan hadii hilka linka hayuubayna wal hashiis ay oo hegaan ku qoyo maaraga doontaan warmaday waa taa toos u goodaan iga walle waan ixtiraafayna adii ba timirti daba waysana arriyada lamadii naba Ethiopia waa idan ixtiraafaysa ay haad rabtii noo deedikan hortaagan war kala maanay war ma haysiine dalka boqortooyada Saudi Arabia waxa ku geeriyooday ugaas Abdullahi ugaas Haashim ugaas Farcade dhamaan madaxda dawladduna waa wada tacsiyeeyeen wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macallinna wuxuu yiri dhaqanka Soomaaliyeed dadka ugu faca weyn uu ka soo jeeday qarandhiska iyo dawladnimadana qayb weyn uu ka soo qaatay oday nabadeed oo umada isku wada
ona aha hada allah u naxariisto ajashii dhamaata ifka joogi mayse ala kull hal allah u naxariisto ugaas abdullah ugaas haashi ugaas farax ada waxaan leahay tumar ko ka tagayo daimada arurta dadka iyo dalka ba samir allah ayo ka deeqsi allah ayo ka deeqsi premier